أحسن لك يسالي ذي الكيم بكسو لواذا قد بدأ وقوها وين ورك الظهر نماء راضي هيرا وين تاليس كبوليس كمغالة بلد وينو وشيغين يسوى قبتين داد كو إذيسان إني داحك قيستين حافظها مغالة دا شر مهمة وكفر من مغالة دا لاس عانو دي حل إسي مدر داقن كإسي سي سمالان يوغو باقين عيدين كذا يكربح دا قوبل كسول faahinka soo baxay al shabaab iyo ciidamada Jubaland oo ku dagaalamay deegaanka Kirilay ee gobolka Gedo baarlamaanka carabta war ka soo saaray masaajidkii al shabaab ee ku guban deegaanka Daaru Nicme ee gobolka Shabeelada Dhexe madaxda maamulka Jubaland oo ka hortimid qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya aalamka intiisa kale qodobadan toorkan idinka gahaynana waxa ugu dooro ciidamada Israa'iil oo isaga baxay daanta galbeed ee dhulka muslimiinta Falastiin. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. marka la ismaqal wanaagsan dhegaysaal inta aad soo maqashin waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee hiiraween waa maalinnimo arbaca taariikhda milaadiguna ay ku beegan tahay 5-da bisha 7-aad ee julaay sanadka 2023 markana ku soo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan hadduu aleedmana wadajir waxaa idinku warrami doonaa shukri baryaari maxamuud iyo yaasiin macalin cali markana warkii oo dhan aynu ku bilownay sidaad warkaba ku maqleysiin magaalada Lascaanood shir muhiim ah ayaa ka furmay isimada dhaqanka ee deegaanadaasna waxay maamulka Soomaaliland ugu baaqeen in ciidankooda ay kala baxaan gobolka Sool deegaanada ay kaga sugan yihiin Cabdi Samad Cilmi Cabdi ayaa ka warramaya isimada dhaqanka SSC ee dagaalka kula jira maamulka Soomaaliland ayaa ka dalbaday dawladda federaalka Soomaaliya inay caddeyso mowqifkeeda iyaga iyo Soomaaliland cidda gardaran ee duulaanka garaad jaamac garaad cali oo ka mid ah madaxda dhaqameedka deegaanada SSC ayaa sheegay in dagaalka ay kula jiraan Soomaaliland uu yahay mid lagu qasbay inay ku jiraan xaalad isdifaaca waxa uu sheegay garaadkii in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka doonayaan inay raali geliso labada dhinac ee isku haya magaalada Lascaanood garaadka ayaa ugu baaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhab ah u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan colaadda Lascaanood sidoo kalena uu caddeeyay cidda gardaran iyaga iyo maamulka Soomaaliland annagu xal kale oo noo furan guriga iyagana kama guuri karayno kala go Soomaaliyeedna ma aqbali karayno inaanu isdifaacno oo deegaanka iyaga iyo dalka iyaga aanu difaacnana sharciyan iyo caqliyan waa waajib na saaran dhinaca kale maamulka Soomaaliland waxaa u fudud aan dhibaato kasoo gaarayn inuu ciidankiisa kala baxo deegaanadooda kula noqdaan markaa ciddii wada hadlaysaa iyo wixii ay tabanayaan aanu kala hadalno laakiinse annagu dee deegaanka iyaga kama guuri karayno kama tegi karayno ninkii dhoofku yimid bay noo jireen qofka yimid baa taga qofkii joogay wuu joogayaa arrintanina arrin hadda international weeye caalamka gaadhay UN ku ay kasoo saareen resolution ilaahay hadduu ku roon yahay dee cidda magaalada annagu magaalooyin ma garaacayno oo ma duqaynayno cidda magaalooyinka duqaynaysa ee madaafiicda la dhacaysana waa maamulka Soomaaliland marka insha allahu tacaala ilaahay ha garan siiyo xaqa xabada annaga nabadbaanu ku raadinayna dulmi kuma raadinayno inaanu dadka iyo deegaanka iyo ku hadlo yaanu ku raadinayna waana lagu khasbay dushaana laga saaray colaadda ilaahay hadduu ku roon yahay qosol iyo farxad iyo orod kubeenaan gelin marka insha allahu tacaala waa dee adduunka iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddani saaran tahay cidda ay mas-uuliyaddani saaran tahay
أدمو دولي أنا كيد دولي جوادي كيل دولي إسلام حيوان قرأت كجود إس إي قرأت جامعة قرأت عليا يوكاسي هذه إسلام جست كل هدي إنه نوتريها سلقة بوليس كي مقالة بلدوين علي هالكاس أنكو عليها لا مهم من كي مقالة بلدوين حرونت قبل كيرنا يا شيقي إن حافظها مقالة يكس وقبتين رق هو بيسن أو دعك جيسن جري حليدة قارق ودها مقالة بلدوين حرونت قبل كيرن طريها سلقة بوليس كي مقالة بلدوين أو لحد لي وربهنت يا شيقي إن خلقلا يسميين عيد ماذا أمانك قعنت يكسو ديجان ركت زناكو دعك جيسن يوهاتن قعنت بوليس كي كجرا حدقل أحمد علي آذن عيا سيدو كلا شيغن عيدا مدى بوليس كواي سيو لبا جبار الدوران هورقالك كولد دقال لما يان برا عدد داعك جيسني سحافة دا مقال دا iya pada syaratin siapa setah sana belum sudah bermula. Alhamdulillah negara ini negara yang mungkin dengan negara kawan ni, kula dengan negara kawan ni, kula dari pelanggara, negara sudah dengan kawan ni antisipasi sudah hari ini dengan kula dari kepala harasti, ayah ini dengan antisipasi dengan ayah yang tersebut berkilah ayah. فهو دعاية عن طلب حاضمان يقول وقت دعاية عن طلب يجيش ثلاثة مرة عن وقت دي ثلاثين الحمد لله هذا الشخصية كنت أحشغ على التعشن المجرى الله يباري الأشياء هي يومنا تراوح بأيه الدنبتها في مكان أطلع عليها شوارك على اللعبة على اللعبة وقال كذلك لعبية مين هو البيئة بلعبية أفريس وقالت كشتة أنا حاجة اللي بيعلم معها هذا أنا كل كرة تتنب معها مكة ويكي الفراشة بكي وما عيسني ما يربي كرا عيسني ما هم يربي كرا أنا عيسني جن بكوس بمراج ما عيسني جن كبيرا بكي الفراشة يبيل لفانا وشرف له يحترام بلنا بلنا يتعلم له أول أنا أسمعه في أول قارع في شهر جانو، مرتين شهرتي أنا بشم، قريبا بيركو دران، أنا لا بشم يعني أنا بس بس أنا لا بشم، كذا هني أنا وقت كان بشم أنا بقول لك شو بقول لك مثلا بقول لك شو في لا شو تقول شو تقول، وروح روح حتى عشان أنا، قاعد أشوف أنا. أيام نكتشفوا هذا الأخبار الشقاقة وخا حتى ما تقول حال الحياة تغيرنا الحياة على من أصول سياسة تغيرنا الحياة على تغيرنا شعب عالم حتى بكل استعداد لتغير كل شيء حياة في هذا الشقاقة في جنب العالم إذا كان بيشهد شيء تغير هذه الحياة شو الله شو لمن هذا الحال بنعيش أسبوع لما هو خلاص حفظه أيام تريد تعرفنا يا رجل شو ده يا كلامنا جدا يا كلام تجمعنا كل جرو يكوي كلام كل شو ده جدا أيام تريد لا يشرب شرايا سنة مرة شدالي أيام جيران أيام أيام شرب سنة جيران كاركش كذي بركان كذي لا يعني جيران وش كذي كذي ما وقت جيران كوا الأول هو أيام تريد kasoo wuxuu ahaa taliyaha booliska saldhigga magaalada Baladweyne faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxay kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Jubaland oo ku dagaalamay deegaanka Grilley ee gobolka Gedo ee maamulka Jubaland Umar Muhiidin Umar ayaa ka warramaya dheeraadahan waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo magribnimada xalay ka dhacay deegaanka Grilley ee gobolka Gedo kaasoo dhex maray ciidamada daraawishta Jubaland iyo kooxda Al-Shabaab dagaal ka yeeyay mid ka dib markii dagaalana ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah weerar xoogan ku qaaday saldhigga ciidamada deegaanka Grilley oo ka mid ah saldhigyada dhawaan Faruujan ciidanka mid oo Afrika Admis gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya oo xaran halkaasi gacanta ku hayay maalmihii la soo dhaafay ciidamada daraawishta Jubaland dagaalka waa dadka deegaanka sheegay inuu ahaa mid aad u xoogan
ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac aan la xaqiijin karin inta uu dhanyahay warbixii ugu dambeeyey ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay weli gacanta ku hayaan deegaanka Garilay oo ka tirsan gobolka Gedo kadib markii ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab kaga yimid sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhoomaala deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha ay weli sida weyn ugu xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab iyadoo halkaas inta badan ee markaas ka geysta weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah oo ku qaadan fariisimaha ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ka howlgala deegaanadaas. Maasan yahay Cumar Maxudin oo Muqdisho kasoo warran. Baarlamaanka Carabtan waxa uu ka hadlay weerarkii maalmo ka hor Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daaru Nicma ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay cambaareen falkii ay kooxdu ku gubtay masaajidkii ku yaalla deegaankaasi. Qoraalka soo baxay baarlamaanka ayaa waxaa lagu sheegay in falkaasi uu yahay dambi fool xun, isla markaana ka soo horjeeda shariicada Islaamka iyo sidoo kale qawaaniinta caalamka. Baarlamaanka Carabta ayaa sidoo kale sheegay in falkan uu cadeynayo in Shabaabku ay doonayaan dhibaateynta dadka iyo sidoo kale masaajiduba. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la mideeyo dadaalada ay dunida Carabta kula dagaalamayso Al-Shabaab heer gobol iyo sidoo kale heer caalamiba. Waxaa sidoo kale baarlamaanka Carabta uu mar kale ku celiyay in si buuxda ay u garab taagan yihiin dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda Shabaab ee ka socon xilligan gudaha dalka. Falkii lagu gubay masaajidka Daaru Nicma ayaa dhaliyay falcelin xoogan, waxaana hore uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo arxan laawayaal ku tilmaamay Shabaab. Geesta kale, kooxda Shabaab ayaa iyaduna markii ugu horreysay ka hadashay masaajidka ay ku burburiyeen weerarkii dhiwaan ka dhacay deegaanka Daaru Nicma ee Shabeellada Dhexe oo hoostaga degmada Ruunalgood ee gobolkaasi. Yuusuf Kaba Kudukade oo ah gudoomiyaha kooxda Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sababta loo burburiyey masaajidkaasi ku sheegay in ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladdu ay ka dhigteen saldhig ciidan, waa sidoo hadalka uu dhigay. Si kastaba, weerarka kadib ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirro laga soo qaaday masaajidka deegaanka Daaru Nicma oo Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen. Madaxda sare ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka soo horjeesteen in dalka ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee Amisun la oran jiray. Cumar Maxudin ayaa mar kale ka warramaya. Dowlad gobolka Jubbaland ayaa waxa ay wada weyn ka muujiyeen qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS iyagoo ku tilmaamay qorshe aan hore looga fiirsanaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siidaadan oo wareysi siiyey idaacadda VOA-da ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay fursad weyn ka helayaan banaanta saldhigyada ciidamada ATMIS. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siidaadan waxa uu sheegay inay khatar amni wajahayaan dadka shacabka ah ee ku tiirsanaa amniga ciidamada ATMIS, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay ku dhaqaaqayaan falal argoosi ah oo ka dhana dadka iyaga ka soo horjeeday. In la hakiyo ayay ahayd, marar badan waan codsannay, dadashana way ka wada hadleen, laakiin sida la qorsheeyey waxaa ka go'an ciidanka ATMIS inay dalka ka baxaan, waxaana qorshahaas ka dambeeyey dowladdii hore, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Maxamuud Siidaadan waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka aysan diyaar u ahayn xilligan inay la wareegaan saldhigyada ay baneeyeen ciidamada ATMIS, sidaas oo ay tahay waxa uu tilmaamay inay ku qasban yihiin in ay isku dayaan inay maareeyaan amniga Jubbaland. Jubbaland waxaa ku sugan ciidamada Kenya, kuwa oo inta badan ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada Ethiopia ayaa iyaguna ku sugan gobolka Gedo. Dhowaan ciidamada Kenya ayaa maamulka Jubbaland waxay ku wareejiyeen laba saldhig oo ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Waatahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaa dhegeysateen. Dibadda ayaynu aadi doonaa hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kusoo dhawaada dhegeystayaal, wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxda Manchester United ayaa